كسر دو برامج كترتك أذيق بلشدة وترتن أي كتر تبين أرضي ذا شام عذاها دولكو إن أقبتان بلشدة وذا أذيق آذوين بلشدة أي أقبانين ونقونيسا بلشدة أقبا هيدا بدا هذا بترتك هو حمل قلنا يا بنك عالمي بريمير بنك وحل سو غاري وريغي كما دنبايستها اي ترتنكا دي قبل شدا وحا ترتنكا كو ترتمي لحية توبن جروب او كوح كستاي كوبناي صدح قف وحاني كو ترتميين وحو قباشدا اي تاكولين تبول شدا سيدا عاوين تاقوي سستنيرا اقو مها دربي تشيفكا دادك باهيها غار كالي نظافده دربيريستا ضيع تيرك ودوينك قنع ستادة يرير إيه وعي قلينتا حانونك كوفر ساقالي طبان وحاي سومارين سدح وريق وريقي كوباد وحا كتر تمي لحية طبان كوحود وحانا كسو بحي سيديد جروب سيديدا سي جروبنا وحا كسو بحي أفر جروب وحا عاول لتاقن يهي وريقي وقدن بي أو أفر كوحود أو ككلا سعودة شامع دها بدر هرقيسة أديس إيه نيو جنريشن أي كتر تميان هل مشروع أوه وعي قلنتا كوفر سقالية طبان وحانا عاوة سيوين لو وذا سوغيا كوح دا قولي سندونتا هللوي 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 وريا هوريا هللوي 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 daawadayaasha iyo tartamayaasha waxaan ku soo dhaweynaynaa guntii gabagabadii barnaamijkan muddada soo socday afartiina group ee finalka ku soo baxay caawa sidii caadada ahayd su'aashii labadii su'aalood ee isku midka ahaa ayaan weydiin doonaa labada su'aalood ee koobaad ee tahay maxaad is leedihiin haddii aad guuleysataan waydiin ku saacadaysaa inaad guuleysataan ood kaga badin kartaan tartamayaasha kale su'aasha kullamaanan ee la socotaana waxaa weeye guusha kulli lamaad ballamin haddii caawa lagaa guuleysto gabagabadii lagaa horumaro maxaad is leedahay darteed ayaa lagaga guuleystay waxaan afeef sii dhiganayaa oon araar sii dhiganayaa inta badan waxaa laga hortagaa in la yidhaahdo waxaas darteed baa laiga guuleystay saan xaliba tilmaamaynay waxaa dhici karta adoon ka warqabin meelaha aad ku liidato darteed inaanay kuu muuqan wax lagaga guuleysan karo marka iyadoona meeshu isdifaacid ahayn tartamayaasha kale iyo adigaba aad si fiican isku qiimeynaysaan aad tiimkiina iyo gruubkiina aad si gaara u qiimeynaysaan wixaad is leedahay ood ku guuleysateen iyo cid dhammaystiran ma jirtee waxaad is leedahay waa lagaa guuleysan karaa oo aad iyo aad u kookooban ayaadna siinaynaa gruubkiiba waxaan siinaynaa hal daqiiqo oo intaa noogu soo xiri karo waxaan ku soo dhaweynayaa marka koowaad gruubka daryeela ee ka socda addisababa medical university haddaan su-aasha koowaad ku horeeyo waxaan ku guuleysan karnaa waxaan isticmaalay radio hargeysa muddo laba cisha anagoo kasii deynay war oo ay dhegaysteen dad ku dhow 1 million people oo daafaha ku nool radio hargeysa ka shaqeyso su-aasha labaad aan ku guuleysan karno waxaa ka mid a wacyigelinta aanu sameynay waxaanu gaadhsiinay lixda gobolba annagoo guryaha badanka danyartu ku nool yihin ama xaafadaha barakacasha danyartu ee aanay geli jirin baabuurta wacyigelinta wadaa aanu guri kasta baabuur geynay oo aan wacyigelin ka bilownay saddex waxaan ku guuleysan karnaa inaanu isticmaalay tv-yada ugu waaweyn soomaalida sida universal tv home cable tv iyo true cable tv kaasoo soo daayay wararkoodii maalinla ahaa dadkuna ay si dadkaan isticmaalay social media kale wararka uga daawadeen intaas waa saddex qodob aan soo ku guuleysan kartaa su-aasha intii kale horta aniga sekris mali waxaad ku guuleysan kartaan baa jira nasiib mooyaane qadartaa liya nasiib mooyaane waxba ku guuleysan kartaan ismaliina noogu imika maya wuxuun sheega waa eeg waa in lagaa guuleysto ma ogolid biya waxaa lagu
waxa lagu yiri anaa wanaag kala hay laakiin imka hay meel aad leedahay way u liidataan cid perfecti ma jirto de wada dhanaba istiraneen xagee wad si dhinaca anagu ma aragtay markay aan filmka matelno kala tanaga anaga matelnay laga yaaba inay yaani ka qurux badan inay jilayaan aan isticmaano okay okay hay wama santeen qaab kala fiiraya aan marka lagu leeyahay maxaa laga guuleysan karaa tusaale ahaan waxaad maskaxda gelisaa hadii waqti dheeraad ah haysan lahayd waxaad sameyn lahayd oo kala ku si aan ficilaatalo ama aad ka gaabisay ama aad ku qaldantay qof dhameystiran ma jiro la socdaada ha ma aha yani ma liidatid ujeedadu saas maahan waa maadsantiin wada ka dhantahay groupkii ku xigay bulshakaab Hargeysa University ka socday isla labadii su-aalood gobadan islaani waad ku guuleysan kartaan waxa weeye bulshada inaan dox kasta ka eegnay haddii tahay dadka baahiyaha gaarka ah oo jismko kala aan soo sheegnay dadka dhagoolayaasha dadka indhoolayaasha maxaa la yiraahday eeyo danyarta sidoo kale waxaanu sameeyney podcasting oo maxaa la yiraahday inta badan wax iska cusub ah inaannu isticmaalno wasaaradaha bejiska looga baahan yahay xogta in laga helo imikaanuga hadaan u baahan xog inaan helo wasaaradda caafimaadka intoos u tagay marka waxa meelahi looga baahna xogta in laga helo inaannu gudbinay sidoo kale maqaal inaannu gudbinay inaan door to door campaign sameeyno oo dadkii aan looba geli jirna aan ugu galnay sidoo kale aan adeegna u filino ah inaan mask siino iyo inaan maxaa la yiraahdo saabuun siino sidoo kale inaanu sameeynay hab strategy aan lixda degmo ku gaareyno oo ah inaanu degmo kasta laba qof oo ka soo xulanay oo degmooyinka gudis siinay qaybti kale su'aasha soo koobo TV-da la isticmaalo ma wax kale shaali lama guuleysan karaa slide group ka kalkal new generation sala labadii su'aalood in hadaan ka horeeyaan maxay ahaatoy waxaan ku guuleysan karno in waxyaabaha ku guuleysan karno waxa kamida koow inaannu focus ka saarnay dadka aan wacyigelinta social media u gaarin oo aanu snarid social media dadka aan isticmaalin waa dadka danyarka aanu toos u gaarnay wacyigelinta markaan sameeyneyna ma af un ma nan sheegayna practically ma isticmaalinay waxaanu gaarinay dadka anagoo xiran safety gi la isticmaalay masks iyo galoofisada isla markaana dadka waanu siineynaa maxay ahay toos u tusaynaa inay xidhaan ay tijaabiyaan inaan wax problem ay keenin karin waxyaabaha kale aanu sameeyno waxa kamid anagu kama aanan fikirin inta indhaha qabta ama inta social media isticmaasha laakiin waxaanu ka fikirnay dadka dhagaha la oo kale barnaamijka aanu fiiriyooda aanu siineynaa aan su'aasha qaybta dambena aan kulli halka ugu badan ee aanan xoog saarinay aan waxaan maleeyaa inay noqon doonto views ka in laga guuleysto waxaan xoog saarinay dadka aan gaarin social media aan aad u gaarin marka taas ma maneeshaan waad santeen waay group ka racho ee Badr University ka socda isla labadii su'aalood waxaan oran karaa runtii nuqad quwa way ii tahay horta ilaahay ba kaamila waxaan kala dhin min ma jirto waqtiga oo igu yara aawadeed wax badan waan qaban kari lahaa baan huba intaan imika keenay in ka badanna waan keenin lahaa marka waxaan number 1 horta inaan dadkii maxaan ku raadayay dhex galay oo aan tusiyay iyagoo isla waxaan hadda isticmaasho xanuunki qofkani sida aan ka soo dhaadhiciyay soo dhadhaweeyay ay dadkii naga dalbadeen mar kale ma noo keenin karta oo aan caadi u dhex galay bulshadii maxaan ku raadayay dhinacyo badan inaan wax ka eegay intii maxaan ku raadayay u badnayd waxaan aaminsanahay fiidiyowga aan duubay oo anigu aan shakhsiyan anagu aan u duubnay inuu dhagooluhuna fahmi karo maxaan ku raadayay maadaama ishaaraadkan isticmaalaynay anagoon ugu talagalay dhagoolaha fahmaan in dhammaan qaybaha bulshada dhan ay fahmi karaan fiidiyowga aan duubnay qaybta labaad oo aan isleeyahay waxaan leeyahay aan isleen kale nuqad quwa ay lagaaga badin karaa waxay tahay meelo badan oo kale oonan wada gaarin sida idaacaddii TV-yadii way hey aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin waxaan idin oran lahaa gabagabadii baynu joognaa habeenkii ugu dambeeyay finalka lagu dhawaaqi doono cidda ugu dambeynta ku guuleysatay waxaan isleeyahay afartiinan tiim dhammaantiin waad guuleysateen mar haddaad finalkii joogtaan caawa habeenno horeed soo marteen oo kuwa idinla socda ee hareen idinku aad soo gudubteeni waa jirtay marka horeba inaad ku soo baxdaan inaad ka qayb gashaan tartankan ayaa guul ahayd ood ka fakartaan wax bulshadeenna horumarkeeda ka shaqeynaya sanadkii hore tartanku shakhsiba u ahaa ganacsi qofka gaarkii u caawinaya ayay ahayd maanta laakiin waxaad ka fikiraysaan seed bulshada u tari kartaan wax seed aad u caawin kartaan marka inaad soo gashaan guusha koobaad bay ahayd inaad ka soo hadhaan gurubyo fara badan ood finalkii timaadaana guusha labaad oo reer aad hesheen weeye taa ugu dambeysana kolley waxaan ku qasbanahay guddi ahaan inaan hal qof
هل تيم سو صار نو هذا اختيار كلا نعرف تينا وان سو صار لحين لكن طبعا هذا يسونا ذا كم بتاعي إن هل جروب وقدمين تاي سو هران أريد بعد ما هتسنتين أوكي بسم الله الرحمن الرحيم إن واحد نشوفنا قنتي يجب قبدي ترتنك هذا قبل شذا إن فنتي بشاب سو وني إن فنتي وانا ذكر ما هنا قيادة ما كقيب قلياشة أرضي دي كم عدد هذلك كسعودي برنامج كان كسو قيب قلي oo anigu aanay misnay dhammaantood inay guuleysteen habayra timir cidiga guuleysat sababtoo ah hawshii aad qabateen waxaan anigu la socday baaxada ay lahayd iyo culayska ay lahayd waxaan ogaa runtii habeen iyo dhararba inaad soo jeedeen inaad fulisaan hawlaha laydiin diray anigu og runtii hawlaha laydiin diray idinkoon ogeyn oo khabar ma fiisha ayaan idin diibay oo rubba ka haynin oo qaar ka isleeyeen mala wax fudud lagu diraya aya waxa la idin aan idin diraya hawlaha ugu culus ee qaar kooda qaadan karaan week ay qaadan karaan ayaan idin diray wax kale idin kuma direen ka horta inaad ku tababarataan dadkii inaad xuqadataan idinku inaad sidirtaan idinku volunteers ah oo waxba qaadanayn bal bulshadeeni baahneed ee dhibaateysneed ama u baahneed adeeg bulshada inaad xuqadataan runtii waxaan qabaa inaad hawl aad u culus ka soo baxdeen dhamaantii aad guuleysateen wax wanaagsan aad qabateen in hadda wixii ka dambeeya tabaan wax weeyaan in waxa lagu dhawaaqi doonaa muxaadidii ku guuleysatay laakiin dhamaantii wad guuleysateen waana runtii idin mahadnaqeynaa jaamacadkeed ka socoteen runtii si wanaagsan oo qiimo badan baad dhamaantii u matasheen marka caawana waxa lagu dhawaaqi doonaa go'aanka ugu dambeeyay oo ah cidii ku guuleystay barnaamijka aad baan runtii idin soo dhaweynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaah بسم الله الرحمن الرحيم داود ayaa ku soo dhawaada habeenkii ugu dambeeyay tahanihii tartanka adeega bulshada ee ardayda jaamacadaha barnaamijkii u maal gelinayay bangiga Premier Bank ee sanadkan 2020 ka aad sida joogtada ula socoteen bisha Ramadaan waxaa habeenkan finalka isku soo baxay afar jaamacadood oo kala ah Addis Ababa Medical University Hargeysa University New Generation University iyo Badar University kadib markay gudida kala saaraysa ay waqti fara badan ku bixiyeen qiimeyntii ay awl basmeeniyeen waxaan xaqanka eelaaminayna kooxda ku guuleysatay tartanka adeega bulshada ardayda jaamacadaha ee 2020 ka in ay tahay kooxda bulshakaab ee ka socota jaamacadda Hargeysa أول شيء الحمد لله هذا فاينل كيسو قارني قول درد يقولش ومر بيقول تهاي الحمد لله وأنا كفر أحسن إن بالشدة إذا أنا وحترني صو كلاتهم كحنا هاي عاوين أنا قول دره السنة لكن الحمد لله إن شاء الله مركلن قول السنة دونا وأنا ما تها قول دره السنة مرنا به صابتو أي تهاي وحياة بدل ما نقبلني بالشدة إذا أنا ودح قلني وحن أوجاني وحياة فر بدل أنا أنا كأوجين ظروف فر بدل أنا نسلهين بالشدة ويت الله وأنا ودح قلني إن بالش وح أقبلنا on qof kala dareenno on nafteed ahayn ba aanu ogaanay runtii khibrad weyn ba meesha nooga korday ee juhdiga aanu bixinayna tii dunyada hadii la waayo tii aakhira mar walba la heliya kaydno ah on ku faraxsanahay alxamdulillaah rabbil aalamiin baan leenahay markasta anagu ah tiimki kalkaal tiim ee ka socona jaacada new generation in inkastaano maalmo badan soo guuleysanayna xagga joognay in caawa hadii aanu harnay ee kullu aqbalayna guuldarada ilaahayna waa ku hareyna anagu ah tiim bulshakaab kana socda jaamacadda Hargeysa kaliyada adeega bulshada u tartamaya tartanka adeega bulshada ee maalgelin Premier Bank waxaan ku faraxsanahay caawin aan guuleysanay iyadoo daal fara badan iyo shaqo fara badan jirtay haddana waxaan caaw ku ilaawayna inaan labadii jeerba guuleysanay oo maxaa la yiraahdaa in bulshadii loo shaqeeyana waa guul tartankii lagu guuleystana waa guul marka aad baan faraxsanahay maanta bismillaah wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaah waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kamid ahaa gudigii loo xilsaaray inay kala saaraan tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha wadanka waxaanu kala saareynay oo tartamayay 16 kooxood oo ka socday jaamacadaha wadanka marka lagu dhiibo hawl noocaas oo kala oo garsoorana ee waxay doonaysaa dadaal iyo sida Ilaahay kugu ogeeyay inaad u qiimeysid waanka naga soo baxay caawa ee gudoomiyuhu ku dhawaaqayna waa sidii Ilaahay nagu ogaa inaanu go'dhin ayaga iyo wax walba u tuuranayna
وحن آدي آدي آذوهم بلينا يا لأن يردي غير سومالي لان إجتماع عدها كسعودي كتر تمي أذي قبل شدة وقت قليل كأل السيء بقال لعكت كومن لودي بي اللي يلي حدنا هول آدي آذو حلو صوقبتا لما وانهم بلينا يا هوش أي قبتين لما نوحن ليه وي وذي قوليستين وذي وذي قوليستين لكن واتر تنو مربع ونعيدهم بصوب حسا وحن لا هاي عدة صوب حذينا وأولهم بليين النا لما أنتي نويدن وذا بقادين النا وحن كلوا بقادين إياه بريمر بنك ورنتي هول سمفل وآدي آدو ونعكسن وبلشنا وحتى ريسا اللي يردن اللي في جلنا يسا ده قبطي وحن كلوا آدي سجنا وبقادين إياه بروفيسور مبارك ويسمى هوشن هجامين إياه oo si xilkasnimo ah runtii uga soo baxay waxaan kala bogaadinayaa gudoomiyihii isna gudigayaga hagayay Ismaaciil oo isna si habsami ah oo cadaalad ku jirto in hawsha noogu jihaynayay inaannu siday tahay u qabanno xubnaha kale gudiga ilaaha oo ay ka mid tahay gabadha la yiraahdo Xamde iyo Cabdi Rashiid iyagana waan wada bogaadinayaa dad aad iyo aad iyo aad baan dad kireer Soomaaliland u bogaadinayaa bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan aad halkan ugu mahadnaqayaa dadkii ka qayb qaatay kala doonaa barnaamijkan lagu tartamayay adeega bulshada runtii wuxuu ahaa adeeg xiiso leh oo anigu waliba si gaar ah wax uga baranayay bulshada daawan doonta iyo dhalinyaraduna ay wax ka badan doonaan waqti kooban in dhalinyaro la siiyo lacag kooban loo dhiibo hawl weyn loo xilsaaro waliba meelo bulshadeena aad galdalooyin ay uga lahayd marka dhalinyaradu wax badan bay ka baran doonaan waxaan aad ugu mahadnaqayaa runtii jaamacadda Badar iyo Mubarak oo maaragtay hal awrkan lahaa bangiga Premier Bank oo isaguna meel galiyay isaguna wax leeyahay in la bogaadiyo runtii dhamaan tartamayaashii ka qayb qaatayna aad baan ugu hambalyeynayaa iyo kooxda hadda ku guuleysatay tartankan bismillaahir rahmaanir rahiim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين رنهانتي وحان آدي آد عن غفر حسن هاي مورال كي وآد ومارتي غفر حسن هاي سيدي بروح دبنايدا نوسو قبل قبيني عم بوسو لما هذا برنامج كي لان يرضو إيار دادا كام عده أي كنت ترتميين رنهانتي برنامج وحوها فيري تشالنجر بوها كومبتشن كو آد بو سريي أنا قونا قدي أهانا دان قدي نهاي رنهانتي وحان قدي ذالي in sida ugu cadaaladsan aan arrinkan u soo sameeyno waanan ku guuleysanay Ilaahay inuu nagu guuleeyay waxa kale aan la iloobi karin anaga laftayga 10 aan ka baranay 10 aad u farbadan aan ka baranay wadanka inay joogan dhalinyaro hablay ina mar ah oo runtii wax jeeyaan u baahan laakiin hal abuur la ayaa meesha ka soo baxay waa arin lagu farxo weeye waxaan halkan runtii aan si aan aad iyo aad uga mahadcelinayaa jaamacadda Badar oo arrinkan soo qabqaabisay oo uu hormuud u yahay Professor Mubarak Ibrahim R iyo bankiga Premier Bank oo runtii isaguna maalgelinta lahaa oo isna ay tahay inay kaga daydaan shirkadaha iyo kumbaniyada kale waxaan runtii aadan meesha aanu ka wada shaqeynaynay oo aanu gudiga isku ahayn dad aad u akhyaar ah oo gudoomiyaha Ismaaciil oo runtii si fiican u geegareenayay wasiirka hore cadaaladda Axmed Casawe oo isna gudiga kamid ahaa inanta xamda oo iyaduna gudiga kamid ahayd dad akhyaar runtii aad moodid in loo soo xulayo selection fiican ay sameeyeen qoladan maartay naga dhigtay maartay gudiga runtii dad akhyaar ay ahaayeen cadaaladna way ku dadaaleen aragtida iyo rayiga intoonu aruurinayaan sida ugu saxsan qof walba uu wixii uu arko cadaaladu ay tahay run ahaantii uu sameeyay cidna looma eexan lagana marka la jeclayn saan robo sheegnay waxa weeyaan competition-ku iyo tartanku wuu adka dhamaan ardaydaasina arday soo dadaalay bay ahaayeen bulshadana waxa ay u yihiin muraayad lagu daydo weeyaan aad baad u mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim waxa ilaahay mahadiya farxad aad iyo aad u weyna ah in caawa noo soo gabagabooday tartankii adeega bulshada ee bishan Ramadaan socday waxaan u mahadcelinaynaa oo si aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa saaxiibkay Mubarak R oo fikirkan cusub keenay runtii wax sahlan ma aha in fikr cusub la keeno in la hirgeliyo dadaalkeeda ay u baahan tahay waliba lama inaan qabsan maneenan arag arimo bulsho in lagu tartamo sidoo kale waxa yadna abaal sidoo kale yadna waxa amaan mudan bankiga Premier Bank oo intaas sanadkii hore iyo sanadkanba
la garab taagan barnaamijkan hirgelidiisa run ahaantii waxa aad iyo aad ii soo jiitay afkaarta kala duwan ee anfacaysa bulshada kooga tabaaleysan iyo kooga kalaba ee lagu tartamayay guddi ahaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay una mahadcelinaya tiimkii aan wada shaqaynaynay ee aad iyo aad ka cuslaa khubarada ahaa guddida kala saaraysay aan wada ahayn sanadkan waxaan gabagabadii leeyahay afkaarta ku dhex jirtay barnaamijyada lagu tartamayay waxaan aaminsanahay inaanay ku koobnaan doonin keliya tartanka laakiin ay hagi doonto ay tusaaleyn doonto dhalinyar fara badan oo mar kasta ku hamiya wixii ay bulshadooda u qaban lahaayeen waxaan rajaynayaa inay tusaaleyn doonto waxqabad fara badan oo soo socda sidoo kale waxaan rajaynayaa in dhalinyartii xaggan ku tartantay ay mustaqbalka la imaan doonaan ayaguna afkaar saas oo kale u qurux badan waa mahadsantiin dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullah ku soo dhowow barnaamijka tartanka adeega bulshada waa tartan ay ku tartamayaan ardayda jaamacadaha dalku inay u qabtaan bulshadooda adeeg aad u weyn bulshada ay u qabanayaan oo noqonaysaa bulshada ugu baahida badan haddaba tartankan waxaa maalgelinaya bankiga caalamiga ah ee premier